badan baa isoo waceen waxay igu dhaheen duniya waxa ka soo hadashaa ninka adiga ku qabo walaalkiisa gabadha uu soo guursado ka soo hadal adiga reerka uu soo horeeyeen waa joogtaa xifaaltan ay kugu la jirtaa gabadhaas xifaaltanka waxa ka koobay markii reerka gabadhii la soo guursado oo la keeno adigin reerka ugu soo horeysay ilmaad u haysaa ninkii reerkiina ilma baa u haysaa gabar lagu xisaabtama ay baa tahay iyadana waa gabar cusub oo mar walba waxa la jecel yahay gabadha cusub oo aroosada ayaa mar walba la xiiseeyaa lana jecel yahay la taageera adiga ku qabtay ee gabadhiiba xifaaltan ay kugu la jiraan mar walba reerka waxay xigsanayaan gabadha cusub oo wiilka soo guursaday adiga hal mid sameey koobka guusha adiga qaaday markii lagu soo guursanay gabar aad u qurux badan baad ahayd gabar la xiiseynayna waad ahayd gabar adiga reerkii jacayl baad ka kasbanaysay aygan sidoo kale jacayl bay ku siinayeen daada koowaad markaa dhashid aad baa lagu nacayaa daada labaadna xaar baad naqanay reerka baad ku soo ureysaa daada saddexaadna sibir baad naqanaysaa khareer adiga caruurtaada cid idin rabta malaano qarar zaid baad naqanaysiin gabadha ayaa koobka loo qaaday gabadhaasita waxay bilaabaysaa santaag badan bay bilaabaysaa kibir isla weyn bay bilaabaysaa reerkii waxay ka shaqeeyeen inay labadiina aadan saaxiibin oo la isku keen dhufto laakiin gabadha aadka u aqliga badan oo sideedoo kale waxay sameeysaa aad bay u gaabsataa reerahaasna kuma dhacdo arooskooda iyo xalfadooda iyo mashxaradooda midna ma aado ilmaheeda isku mashquulisaa waxay ku jirtaa maslaxad aad u weyn bay ku jirtaa weligaa ha isku dardarin weligaa ka gaabso markii lagu ibaadani cadka iyo caanaha guriga ku yaala reerka ku soor oo jacayl si farxad si qoslaana laabta ka jirinna mar walba u bandhig sababtay taa waxay ku arkayaan gabar oo macnaa inay boolal badan ka maqayaan boolka ma maqno gabar aqli badan baa tahay aqligaaga iyo qosolkaaga dhoola cadeyntaadana reerka ku dhaafan ku dhiilaa gabadhaasna dib waxay u bilaabaysaa tartankeeda kaligeed markay tartanka ay bilowdo qof kaligii ordina waa qof daalayo dib ay waxay u naqanaysaa inay kugu soo laabato ay saaxiib kula noqoto taana weliga iska ilaali noloshaada iska ilaali inaysan kugu soo dardarsanin xogta reerka adaa og iyadana hadday cusubta waxay rabtaa santaag markii loo bilaaban xogta inay adiga ogaato laakiin waxaa samaysaa goolka adiga mar walba gabdho badan baa isoo waceen waxay igu dhaheen